رئيس الوزراء الصومالي مدن حسن علي خير ايا شيغي اني كو غانتا ان دورشدو دولكا اي كو دحدا وقتيغا انو كودا دالي دونو سيدي ارينتاسي لو فولين لها حسن علي خير ايا هادلكان اي كا شيغي كولانكي غولا وزيرادا الصومالي شالاي لوغو قبتاي قابكا اونلاينكا سيدا اي شيغيان دور وزيرو كولانكاسي كا قيب غلاي لغا بلابا مانتا وين انو كا شيغينا كا حكومدان حقيجينتا دورشا اومدا الصوماليدا او دنتahay حاسيلونو نبدا ددكنا اي قيب كا نوقدان ايو يري رئيس الوزراء حسن علي خير waxaa intaas ku daray doorashada waqtigaga ku dhacda ay ku jirta xasilooni siyaasada oo dalka oo hadii la waayo meesha ka bixi karta in doorasho inta badan la isla ogol yahay dalka ka dhacdo ayaa wax walba inooga muhiimsan xilligan si aan u ilaalino xasiloonida siyaasada ee dalka wana sida kaliya tan ku hubin karno inay waaraan wixii aanu soo qabanay ayuu yiri ra'iisul wasaare mudane xasan cali khayr dooda in dalkan 4 sano ka soo doorasho la isla ogol yahay ka dhacdo noocay doonta baahate waa ta kaliya ta sharciyadana siinaysa sidaas darteedna waa inaynu ilaalino hadalka xasan cali khayr ayaa imanaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu madaxweynuhu kaga ray duwan yahay samarkana uu damacsan yahay muddo korar si doorasho oo dalka ka dhaca siyaasinta mucaaradka Soomaaliya ayaa rumaysan in muddo korar si kasta uu keenin karo in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo dhanka mucaaradka ka imanaya si loogu qanciyo taasina waa sababta ra'iisul wasaare Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayr uu xilligan u doorbidayo in doorashadu waqtigeedu ay ku dhacdo